بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مقعي هو تشام احمد تشام والسلام يا دمان تيم وين حسن فوركس يا لي دارسكا ان وحال لي غير بي توم برينا ديما كوريو بقول كي بلبو وحانا كوريي بكون يلا بقول يا فرتن يصدح ان مالنتي دي كوباد صدح التوان كي بشي جولاي بان كبلاوي دحي تمانكي بيشي تشولاي ما انتا كبلاوي و انتاس انتاس عن قبطي SLTB و او تشيدا SLTB وحلي يراد ما انتا يدي اللواد ما انتا يدي اللواد و كصدح بغوري انتاس عن قبطي ما انتا اللوادنا SLTB SLTB maalintaydii afraad maalintaydii saddexaad baan leeyahay maalintaydii saddexaadna waxaan qabtay saddex boqol iyo intaas saddex boqol konton iyo kow SLTB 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 SL SLTB maalintaydii afraad waa maalintaydii afraad maalintaydii afraadna waa intaasaan qabtay maalintaydii afraadna intaasaan qabtay maalintaydii shanaad waxaan umaleynayaa maalintaydii shanaad waan iska nastay waan nastay maalintii kale jimcay ahayd may sabti axad bay ahayd isniintii oo ah maalintaydii lixaad intaasaan qabtay maalintaydii lixaad maalintaydii lixaad intaasaan qabtay maalintaydii toddobaad maalintii toddobaad maalintii toddobaad intaasaan qabtay maalintii sideedaad maalintii sideedaad maalintii sideedaadna intaasaan qabtay maalintii sagaalaad maalintii sagaalaad intaasaan qabtay waa ka nastay suuqa awel baan waxaan haystay yacni intii la igu talagalay awel baan helay maalintaydii tobnaad maalintaydii tobnaad oon kontan kaasaan qabtay awel baan suuqa intii loogu talagalay aan ka hayay marka afar kun laba boqol iyo afartan ilaa saddex iyo tobankii tobankaygii beri hagaas igu dhammaa waxaa la iga rabay inaan lix boqol sameeyo toban beri boqolkiiba laba aanoo korinayo kun laba boqol afartan iyo saddex baan qabtay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum.